أنيقو عبد الله أحمد بوني أنا قدوميها أنيقو عبد الله أحمد بوني أنا قدوميها أهنا قدوميها توقو تشالي سمرون تكلم عن كهذا يا حاجة دقالها هي كجناسي قيادو حيقوي دي سي كنت في سماري دان ودكدي قال الله يا أمي يلا هين ما هم أنت خير ما هو أفريقيا حالة عين كه وهاي النقطة دقالها كوا وجو بدن كجناسي قا هذي حولها تاي هذي تاي ماركتي أشعار تكلم هذي تاي دركا هذي تاي وحيل لما ذا أني ماركتي أدي كور ku ugu horeeya ayaan anigu soo jeedanahay sida markaan weego waxay noqotay inay noqoto xaqaaluhu inaannu ahayn ku basement inay inaannu marnaba ahayn waxa weeye in islaana in laga soo qaado dhigeegi midna loogu xineeyo qaran waxba loogu ma qabto maaragtay daragood waxba loogu ma qabto waxa weeye dad baa laga soo qaadaa dadna waa loogu xineeyo arrintaas waxaan filayaa inay ka xun tahay halkay ka xun tahay inay tahay maamulka guud una dhisan sistemku inuu sidan u shaqeeyo mana aha si loo shaqeyn karo bini aadamku u shaqeeyo dawligu u shaqeeyo gabnamtigu u shaqeeyo wax managementi oo haba yaraatay inuu siman yahay oo ka jira ma jira waxa weeye meesha waxaad moodaa maanta in lagu tababarayo dadan khibrad u lahayn waxa dowladnimada طبعا هنقول لا أنتي لقوا بربرا لها ما نشوف تيجوا بربرا شو ما هي وامد لورد شيء يمد لورد ثابري وحن أورن لها تد كان ماشى الله كيرين ما ما تلي كران ومد كوا يكسو شيء ذا سمع عدنا من بيع سمع حم بنسو شيء ذي هو ما تري ويا كدب حمية حكم كحمية مامل كحمية والنانيس شوكتا هو ريجي سوري وما قالي هذا عشرتها لأن كي قاضو ما دامت كان عصتو بيد inaad sheegtay muxuuaha wajala ugu waaweyn aad yani ku jirtaan deegaan ahaan iyo dad ahaanba cashuurta laydinku qaado mar haddii laydinku dhibaatay inay waxaad u diidi weyn annaga horta shuruucdu nooma saamaxayso inaan qaado oon ilaa sal soo taabto qof sharcigay qamar aqoon u lah qolkan wasaaradda cadaaladaba maro taa arrimaha gudahama maro taa maarajmatiga gudaha somalilan maro mano erey sharciyo dhan een arko qof si xun u shaqeynay een kad warbixiyo een taabasho u sameeyo een wax laga qaban waayo kadib ayay tallaabo qaadisteedu iyo diidadeedu iyo tusaalaheedu ii yaala waayo wax weyn waxaa la odhanaya in sama furati la sameeyo la idhaa hadday sidanay dhacday maxaad loogu yimi wey waxaan ka hortegay intii la odhan lahaa maxaad noogu yimi wey inaan taabto iyadoo taasi jirto hooyaan maamulka gebeli degmada gebeli ku sugan ka barasaab ahaan oo kale ma la kulantay barasaabka waan la kulmay isku meel quraan ka joog barasaabku waa nin loo soo badalay meesha barasaab meesha ma maamulo barasaabka dowlada ku soo jeedaa ood weynaan filay ood weyn ku soo jeedaa ma maamulo isaga laftiisa meesha lagu waa nin xabsi ku jira maaha barasaabba maanta ma marka meeshan qoys adeeg qabiilun baa ka socday kamaba socda adeeg dowl reer keliya baa maamula reer keliya baa marka xataa kii loo soo bedelay reeraha kale ee isaaqa waxaa buu ku jiray xabsi xabsi buu ku jiray ha marka eri waxa la waxa adeegahee waddanka ka fulaya ee tusaale ah mar qura uma laha mandate uma kamera fulay warku markhaati furaya marka markhaati wuu furaya ha noocaas jira ha inaan waxba yara madaas jira ha ma qoraal ma ku siiyey qoraal ima siin laakiin isaga laftiisu inay caqabad culaysi saaran tahay oo reernimo oo ka hortaagan wixii uu qaban lahaa dadkii wuu xaq soori lahaa arrintii soo dhex geli lahaa in waxyaaba badani ka xigaan ayaan ogsoonahay taliyaha bilaysku waa iyaga bilay waa iyaga wey reerkan ha waa tirmaam kuru ka saldhiga haystaan iyaga wey gudoomiyaha togojaalan iyaga wey ka degmaduna iyaga wey ku-xigeenka barasaab iyaga wey waa ku-xigeenka barasaabku waa iyaga wey maayarku iyaga wey maayar ku-xigeenka iyaga wey iyaga wey marka kanaad ka dacwoonayso iyo kanaad u dacwoonayso waxba waa islam marka taasi aad xasuusaaday xasuusiyey
سفة قرن لقوما أمريكا رفيس قرن لقوما بأمريكا حيال وبيستيو واجب راب بارو واجب راب تليو واجب راب تليا قيبتو واجب راب تلي حيقين وانن إذا قلاء أو اسن ميشي تشوغو وان باور باكولا هاي يبها أي ماركي أما كي تسويهين أما أخوتو أو اسن أي كور تاقن تاي حارتاس لبا سيستم كور تاقن ميشي أول لغي لي هاي وو حيقين هاي إيو أدي قول لوبا أقولي خاسي لوما آميري كراكيس قران هدو حتى قف لنتو إد باريس سوغي كرتو أو تشوغتا براها جدد تالي دي قوهايو إد باريس سوغي كرتو أو تشوغتا ما تشوغتو haddii ay dadkaasi aqoon leeyeen oo yihiin dad maarkii dambi samaynka oo dambi qaadi kara oo cawaaqibteeda garanaysa la iskuma daaleen sidana maahteen anigu markaan eego sababta haddii weydiinaysay xaaladda qabaailka anu waxaan ka dhashay iyagaan ka dhashay jad ilaa jad ninan iiga dhaqaalo badan ma jiro nin iiga xoog baarsan ma jiro xagga hooyada nin iiga jecel ma jiro laakiin maxay tahay ujeedadu sannin oo walaala oo isku habara haddii loo dhibo adeega bulshadu ka fulayo runtii waxba kama qaban laakiin dad u tababaran qabaayl iyo sida qof loo xumeeyo iyo sida wax loo goobo iyo sida wax loo xado iyo sida wax loo xumeeyo ma matali karaan qaran ma matali karaan qabiil ma matali karaan waxaan ugu baaqay kuwa maragtay dadka iyagii weyaan oo nagaba foga kuwa duqayda iyo kuwa ay wax dhibayaan sida loogu xidhxidhay ayaa markhaati ka warqadaasi iyaga ayaa qoray oo kaga hadlay wakiiladkoodu waa kaga hadlay lama dhegaysana waa lagu xidhay warqadani gudidii somalilan ee ganacsiga ayaa qortay oo idinkadii qortay iyo ayaa qortay oo xaaladda kaga hadlaysa lama dhegaysanaya xoolaha saylada intii la keenay ool ganacsi oo dhan uu diido wuxuu xidhay xoolaha laga soo dhacay qofkii binaadankii kiilahana daba taagan yahay wax iibsanaya ma jiro askar baa lagu raray labadooda uu baa raray gawaadhi u raadsaday raray cid u dhiibtay halkana koontaabal unbaa u jooga halkana koontaabal unbaa u jooga koontaabal macnihiisu wuxuu waa waxyaabaha lala xidhiidhay sidii maragtay sub contract kuka waa shaqsi adigu aad ku shaqaysanay soo sub contract saydhadee kaamid u ah hadduu yeman joogana adiga kaa jooga hadduu saami qaybis aad samaynaysana hebel iigu dhiiba oo kale waad mahadsantahay gudoomiye cabdilaahi gudoomiyaha deegaanka galbeedka ee beelaha samaroon ee togo jaale